horta waxaan rabaa inaan wax ku darsado anigii saaxiibkii cabdiraxmaan odawaaye waxaan ka simanaa dadka siyaasadda wax ka hela ma nihi dad siyaasadda ku shiidaana marka lacago badan ma haysano aan meesha ku darsano cabsina waan haysaa kista dhela waxaas leenahay meesha ama xoogaa hore u socoweysaa laakiin riska ay la qaadanaynaa anigana bal 10 sheer ha laga gado horta cawda intaas markaa ka baxo soomaaliya waa dalka aan weli baddiisa ka faa'iidayn 3,333 kilometra lagu sheegaa waxaan ka faa'iidnane intii yareedee dowladdii rayidka ahay ee dowladdii kacaanka ee dekedaha ay dhisa maahane xagga dekedaha allaan fiiri badda faa'iidadeeda maxaa waaye khayraadka ku jira inaan la soo baxdo adduunkan ay kugu xirto oo ganacsigii waxa dekeda loo sameynaa waa sidaas marka dhinaca adduunku xirka annaga aad inkastoo strategic location aan ku naalno haddana kama aanan faa'iidin in badan dowladihii tabartooda iska yaraa dhowr dekedood ayay dalka sameeyay waxay ahayd soomaaliya inay kulli wada dekedo noqoto isma dhibayaan dad baa u haysa dekedaha inay isdhibaya isma dhibayaan dekedaha mid walba takhasusa loo samayn karaa haddii system iyo dowladnimada ay noo hagaagto deked kasta takhasus ay yeelan kartaa waxaan ka wadaa takhasus eriya mucayane iyada noqon kartaa inay ay ku wajahan tahay marka adduunka waddamada badda dheer xeebaha badda dheerle way ka faa'idaysaan baddooda khayraadkana way kala baxaan dekedana way ka samaystaan adduunka ay kula xirmaan oo geo economiga ayay qayb ka tahay inaad dekedo leedahay dal dhan oo hadda waxaa jira dhaqaalihiisa markii laga taga shidaalka dekedo ay ku dhisan yihiin imaaraadka oo kale service port wax la yihaha ka shaqeeyaan dunida dhan dekedooda inta badan ayagaa maamulo ayagana dekeday leeyihiin marka waa waxa laga keeno dhaqaalaha laga keenay ka mid tahay runtii arrintaas iyada ah marka waa inaan ka faa'iidnaa marka khayraadkeenna waan ugu agdahay beta maxay dhihi jireen late never the never ha inay wixii inay soo dahaan waxay ka xun tahay inaysan badhicin hadda waa soo dahday laakiin hadda hadday dhacday waxaan isleeyahay inay dhacdaa muhimba marka waan ku dhiirogelinaynaa arrintaas iyada ah waxay kale u tahay galmudug maamulkeeda ama dowladdeeda meelay ka heli kara income generation oo ay cashuur ka qaadan karto oo ay dakhli ka heli kartay tahay dadkeedana ay adeeg ka heli karaan waxay kaloo ay fursad u tahay khayraadka aan la soo bixi doono halkii aan adduunka uga becigey lahayn sida la sheegay wasiirka maaliyadda galmudug senator farxaan uu sheegay waa istraatiijiga u tahay dowladaha dariskeena khaasatan ethoobiya in ay sablay garayso ay wax gaarsiiso marka waxaan ugu baaqaynaa reer galmudug oo dhan gaar ahaan iyo maxaa shacabka soomaaliyeedba inay maal gashadaan waxaa laga rabaa marka guddiga arrinta loo xilsaaray aan dardaaran yar siinaya maalgashiga waa iga ogtihiin ganacsitaatiin wax sahlan maaha dadka in lagu qanciyo inay maal gashadaan dadku markay wax maal gashanayaan waa inay aaminsan yihiin waxa inay natiijadeedi ay dhacayso waxaa kaloo ka muhiimsan dadka wadaa inay credibility leeyihiin meesha uu credit ka imaana halkaas waa credit meelahaas markaad joogto credit kaara lagu siinayaa credit kaar macnihi waxa waa lagu aaminsan yahay waaye lacagtaa bankii ka qaadata inaad soo celinaysaan la ogyahay marka credibility-ga waa muhiim saas daraaddeed maadaama annaga institutiono dowladeed iyo kuwo ganacsi aan lahayn markii shirkado yaryar oo waaweyn laga soo tago oo xoog leh dadka marka dadka marketingka sameynaya ee maalgashiga raadinaya waa inay dad loo soo joogsanayo sida hadda la ii sheegay guddigane dad saasa waa yihiin intooda badan laakiin inta naga maqanna waa inaan raadinaa dad waxaa jiro businesskooda fame iyo name iyo magac u sameeyey credibility u sameeyey oo maanta haddii la yidhaha sheeray furay aan kulliga isku dilayno waxay ku keeneenna maxaa waaye waxay ku keeneen inay ilaashadaan sumcaddooda iyo integritygooda iyo businesskooda inay dhowrtaan ay ku keeneen maanta ma ka helaysid opportunity aa uga gadato sheer kambaniyadooda waana ognahay waa wada naqaana hormooda ka mid a shirkadaha magacaas leh oo samaystay famka iyo magaca samaystay ay ka mid yihiin marka haddii aan heli karno marka waxaa jira marka individualis ashqaas ama kambaniyaal kale oo reer galmudug ah hadda businesska markii la fiiriyo xamar xooggiisa yaalla waa reer galmudug xooggiisa businesska yaalla anoona kala reebin waa reer galmudug dadka businesska xoogga badan ku haystaa muqdisho marka waa inay qayb ka noqdaan arrintan oo ay maalgashadaan oo ay u arkaan inay tahay fursad dadkooda iyo mararka qaarkood inaa wax faa'iido keliya maaha
ديننا ما أقوله أخلاقنا ما أقوله البحرين بين هذا كان ما أقوله إنها فائدة كبيرة هذا سو corporate responsibility وحلي هذا مسؤولية شركة هذا جرت أما كان عسي أو كسارة أو أه ده كأكفى إيدا يسدين مساكين تعالى ده في ريسيرف في سبع عيسى ده كفى إيدا ده كسؤال وعكوع عيسى أمريكا تم حكمتها أمريكا إن ده كي وعكوع لنا أنا حتى فائدني أنكرت سنو ساس ده رد ده أنا جوحان جو باقية قف كستو رجال مدوقة إنه أرنتان إيه سوماليبا أو مالك شدو أو أركان إنه تاي هرمر فيري أمريكا أن فقري كبحنو أو شقدت كأنه هلان أو جناس أن هلو حتى حسلوني هلينا dad kan isdiila isdiilku waska dhaafaya dadka gaajo ma isku dareysa waxay daaqay isku dagaalayaan iyo biyaha iyo waxa waaye waa faqriga dadku faqriga ka baxayaan saas daraadeed gudiga waxa saaran inay offensive marketing wax leeyahay macnaheedu suuq geyn aan kala har lahayn bal iyo dad bay ka sameeyaan oo dibadaha dadka loogu baaqo Soomaali badan oo qurbaha joogto lacag haysta jirta oo lacagooda waxa kaliya galiya dhul leh waay dhul ay ku daaleen ba alaa maalgashi kale aad loo yaqaan ma jiro shirkadii waa weynaana waa xireen maalgashigi marka qofku marka wax uga ururto wuxuu leeyahay dhul dhul haa lay galiya waxa dhulka Soomaaliya qaliyeen inuu ka qiimo badan yahay ka Nairobi iyo Addis Ababa iyo Istanbul iyo Islamabad ma waxa dhulkeena waa wadan dagaal xilli ka jiro dhulkeena inuu raqiis ah yahay ba waxa qaliyeena maxaa dadka dhaal aad ku soo shubaaya because qofkii waxa laaba dhulka loo la soo aadaa anigu xaraa markii inuu barjoonisi kala abuuro dadka inay heli karaan benefit loo gaado marka le waxaan maad cilniya madaxweynaha oo runtii munaasabadan iyo abaabulkan iyo isku hayntan iyo in oo maanay reer hobi ku heshiisiyo dadka inay iimaansadaan oo dhistaan oo ku mahadsan yahay kaalintaas oo qaatay walaalaha kalena waxa ugu baaqayna inay ayagana ay walaalahood ay xoojiyaan